halkan waa wadada isku xidha degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale Elborka degmada Bardaale waxaana ka socda xaalufin la xaalufinayo geedihi u dhawaa wadada iyadoo sidoo kale la binaynayo dhamaan guriyihi lagu soo dhisay bartamaha wadadaasi waxaana looga talagalay in guud ahaanba wadada laga dhigo wada weyn ee isku xidha Elborka degmada sidoo kale dhamaan shacabka ku dhaqan degmada Bardaale ay isugu soo baxeen sidii guud ahaanba wadadaasi loo faarujin lahaa dhinacyada u dhow wadada si wafdigi imaanayo Elborka si toos ah ugu soo degaan isla markaana gawaariyahoodi aysan ciriiri u dareemin. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Aracase ayaa saaka soo kormeeray xaruntaas asaga oo la socday gudoomiyaha dawladda hoose ee degmada Bardaale. Hindhindheen waxa ay ku sameeyeen nidaamka shaqada ay u socoto waxaana xilligaasi ay ahaayeen bulshada kuwa ku hoolan sidii guud ahaanba wadadaasi loo bineen lahaa. Cabdi Dhaayow Aamiin oo loo yaqaano Cabdi Mooday waa gudoomiyaha dawladda hoose ee degmada Bardaale, shaqadana waxa uu sheegay in ay ku wadaan iska wax u qabso isla markaas aysan marnaba istaagi doonin shaqadaan sideedii ay u socon doonto. Iska walan qabsoo ka shaqeeyay oo kan ka mid ah taragay oo ki oo dubud lahaytay horey min taabsadeenta amarka keydaan ka nagdiyo ilaahay marsiya taas mid dubud saada ki oo wad inida meel boort oo ay ka soo baxay aragtay iska walan qabsoo ka shidaadii oo la iska shini arday soo hadda ka shaqeeyay dhinaca kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Aracase ayaa waxa uu sheegay in bulshada ay muhiim tahay in la baro dawladnimada sidoo kalena loo baahan yahay in bulshada loo sheego in deegaankan iyaga ay leeyihiin isla markaana looga baahan yahay qof walba meesha uu joogo inuu wax ka qabto. Waa kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya wadada Nasaaka la bixinayo iyo dayactirka ka socda agagaarka wadada isku xidha Elborka iyo sidoo kale degmada Bardaale ee gobolka Bay. Bardaale ee maamulka iyo iskaalmeysan ciidamada wali go'aanka fiirin iyo kulan suubsan isaga waxaan qabsanay dhulkan wali la hadalay dawladdi dhulka jarwal shaqaalaha lehna dawladdi la haydiyo wali go'aanka deynan meel kasta oo dawladdi la tacaan galantaa kanagna si bulshada linka adeega waana dib u habeyn iyo dib u isan kasoo buu marka dhulku hadda degmada ay warta shaqaalaha ilaa ay Elborka shaqsi aan la qaadan doono hoggaamiyaha erayo gudjaani hay'adda dawladda oo shaqo kasta oo haltaag oo dawladdi la hayday calaamadeed walaalay shacab dawladdeena mar mar la doono insha Allah taala shacabka Bardaale wali go'aanka deerna in ku faa'iideysan xusuuddu oo kaalmeysnaana in dawladda ka tirsanaa koonfur galbeed iyo dhammaan ciidaha samafalka wali go'aanka deerna bulshada wacyigelinta daraatoon ma aha in dawladnimo la deega soo walka doon deegaan dawladdu bilaaw iyo dhammaad la ta lanka oo farto shiriir foorma dhigaas wali go'aanka deerna shacabka Bardaale ciidamada noo iska duubag maamul kubba wala dawladda haytin dawladda in ku weerna hayd kastana shaqadii iyo bukii la haytin wareejin sidan suubi shacabkan la gaadho marka insha Allah ta'ala wali dareere todobaad oo soo celinta bilicil degmada Bardaale iyo dib u dhis iyo dib u hagaajin wal kasta oo noo qaldami in tuusu noqon insha Allah ta'ala degmadan kulli degmooyin oo ila siyaasiyiin siyaasiyiin kala magacaabi hayti wali xuduud la taa dhowr degmo wali xuduud la taa gobolka Baydhabo waajid luuq burqo iyo qasab dheer iyo xuduud dawladda ganaa jiray gaas dibsi dheeray oo ilaa baybo kooli gudub la furo maay marka degmada iyo saasata maadaama deeshaalag badan u burburkii iyo ka toosti insha Allah wali fadaan ruugni geeg ilaa maay sidii uu ruugni uu ku bedelna aan oo horka oo maamulka ana ku gaamiyay tiim ka aniga jar shacabka maana ciidamada wali go'aanka deenay inuu isbedel dab ku soo bandhigay Bardaale. Si kasta ay ahaataba bilicda guud ee degmada Bardaale ayaa mudooyinkii la soo dhaafay waxa ay ku jiraan shacabka ku dhaqan degmada Bardaale kuwa ku hoolan sidii ay u muujin lahaayeen iyadoo ay horkacayaan maamulka degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha dawladda hoose. Dadkan iska wax u qabso ku socdaan ma haystaan gawaari ay caawstaani ay ka jiraan wadadan ay iska saaraan sidoo kale ma haystaan faasaskii looga taragalay geedahan in lagu xaalufiyo iyadoo u baahan dhammaan agabkii bilicda degmada lagu muujin lahaa sidoo kalena loo baahan yahay
tahay dadkan ku hoolana sidii ay dayactir ugu sameyn lahaayeen wadada dheer ee isku xidha Eelboorka iyo degmada Bardaale in ay helaan qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay garab istaagto shacabka maadaama ay yihiin shacab u heelan dowladnimo. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV Caalamiga, Star TV, degmada Bardaale, gobolka Bay.